saacanood markasta Somaliland Ethiopia ku haysay qarsoodina ma haddana iyada ama ka gooynaysa ama ku haynaysa agi hore Puntland ka gooysay Ethiopia xilligii daahirayal kaahin haddana shaki badan kama qabo in Ethiopia ku lug lahayd in la saacanood laga gooyo sorry to say xaqiiqadu dadkii kan xisaa mararka qaar gees ilaa gees Soomaalida koonfurta da waqooyi koonfur u kala dhigno dhul cabirasho xiriir militariga dhulka inay cabirtaan ay ku mashquulsan yihiin kulligood Musa iyo farmaajo ayaa hore ugu kulmay Addis Ababa hal mar Abi Axmedaa watay waa markii Musa khatarta ugu weyn u galay xiriir aad u wanaagsan ayaa 30 sano ee la soo dhaafay dhowr iyo 30 sano tan iyo intii Somaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ka go'day waxa uu ka dhaxay dawladii Ethiopia iyo Somaliland markastana Ethiopia na itiraafi doonta ayaa Somaliland dhihi jirtay Ethiopia waxay dhihi jirtay anagu ma noqon doono dawladda ugu horeydo ee itiraafta marka way soo jiitamaysay xiriirkan uu wanaagsanaa mar dhexe ayaa waxa soo baxday in Ethiopia ay doonayso bad inay hesho way soo socotay dadka ka faallada arrimaha iyo xogaha dhan oo la wadaagay waxay tilmaamayeen badda loo socdo inay Soomaaliya meel ka mid tahay waliba deegaanada Somaliland si aada Soomaalidu uma qaad qaadin dawladihii federaalku ahmiyad weyn ma siinin mowduucaas لكن Somaliland حوالي واحد مركز تبع وان سيدوكال Somaliland مدرر وحي كشقيني اعترافيني هش وحين الشيخ جرتوين قريجرين جيد داري جيد قابن بإني أم رئيسو اعترافيني كوهش لكن عرنت لهم فلان كاوحاوي إن حد أي دعضو 20 كيلومتر بدء هانسيني إثيوبيا oo ka ijaarnay si aan i'tiraaf ugu bedelano waa wax cusub oo Soomaalida ay haatan hadal hayaan marka Somaliland mowqifkeedu markasta uu cadaa oo xilligan ay u arkeen munaasabad wayna kaga faa'iideysteen way ma 20 kilometer ee biyaha badda badiilka Somaliland ay helayso musabbix waxyaalaha uu ka dhawaajiyo waxa kamid ahay Ethiopia in ay tahay wadan aad u ballaaran aad u weyn ciidan tiro badanna leh saldhig military in ay haydashana qasab ay tahay marka Somaliland badiilka ay helayso i'tiraafkaas waxaan ahayn ma jira maxaa faa'iido ugu jira Ethiopia bay soo dhigtay maxaa ugu jira faa'iido waa case kale waa arrin kale mid dhaqaale mid siyaasadeed mid amni waxa badan ugu jiri kara haduu hirgalaba inuu hirgalaya anigu ما هو لكن على أحياب فربضان بدن أي كسوكية لكن هذه هرقشود ويتبع اعترافته وأرن أجوبة عصب أي نقنيسة ريجن كنا كلي نبض هذا وهايست ما هيستندونه هذه أرن تاسو لحظة ما يلب بدن dad xaq jira iimaanaya dad wadaniyiin oo koonfurta ka iimaanaya meel badan Soomaaliland dhexdeeda isku meel looma socdo sida muuqata waxa badan iimaan doona marka taas aan inteeda ku deeyno laakiin Ethiopia waa dawlad culus amniga ka caawin karta Soomaaliland dhaqaalaha canshuuray kala qaadan karaan awalba waa kala qaadan jireen waxyaabahaas ay istuusin karaan iskaash xaq amni xuduudii in loo sugo la saacanood markasta Somaliland Ethiopia ku haysay qarsoodina ma haddana iyada ama ka gooynaysa ama ku haynaysa waa xog rasmi ah marka gacanta waagii hore Puntland ka gooysay Ethiopia xilligii daahirayal kaahin haddana shaki badan kama qabo in Ethiopia ku lug lahayd in la saacanood laga gooyo sorry to say xaqiiqadu dadkii kan xisaa mararka qaar waqtigaana kashifi doona haddana inay gacan ka siiday xagga amniga wax mucjiza ma aha marka Somaliland ayadoo wadadeeda way taqaana laakiin waxa muuqata oo qarsoodi ahayn dadka kale Soomaalida midnimada iyo raba inaan مواقفتو ذا عدين وحكالي كمشقول سيه كيس إلى كيس صومالي ذا كوفرته ده وقوي كوفر وكلا دقنو رول عبرشو حريم للتريقة رولكا إنا عبرتاني كمشقول سيه كل قوت أضون حتى حليك لقديسة هل كركلا أي كمشقول سيه بدي صومالي إلى عبرتان انت ولا هذا الهي وإحنا لها قمرنهين هذا البرارجي ومركي ها أي كلا دعين أي هذا هالمر القليل أسيد عادين هنجرتي حيلة تعريسها لأن من قنطنطة إثيوبيا أنا سدح دولة دود أو صومالية مع اعتراف دونتو أنت أن حقتك وين وامحي ميدو أفريقيا أما إيجاد دولة صوماليا ليرة إيه دولة جيبوتي ليرة إيه دولة صوماليا ليرة هي دولة إثيوبيا أو هالعد كهذايس نينكي كويرا واعترافه واننا هيستوري جب أقون واننا سياسة إثيوبيا الصومالية أقون ما دعيس وأذكتها إثيوبيا كمد ماهن مقدسات كأيلا ذا أي أنا وعنه وحكوه الرئيس كأديس أبابا كدعي أبي موسى ودحية وذا هذا الكلام هيس كلا الصومالية كونفورتان هي سوماليلاند أي كلا صحيحين وجبوتي كدعي مدحوينها صوماليين أو مركا جوبجوجها إيو إسماعيل عمر قيلة السؤال إذا لفتركاد لسكوي دينا يا محاسكو صوبي جاي وحنقولنا يا موسى سيد وهشيس كجبوتي والصحيحي دولة دي دحكيدي وأديس أبابا سؤالي مركا محاسكو صوبي جاي لبضا محوسة سلكواي والله هرتو حوا سياسة أحوال كالتورنا موسى بيحي إيو فرماجة أيها هرئه كل ما أدي سبب هالمر أبي أحمد أوتي ومركي موسى خطرته وين وقالي واللي يري فرماجة اللي جاي هرقيس موسى نقول هذا سو إثيوبيا ورالي قليل هذه إثيوبيا يوعريسن تهي سياسيا وحقوق أركي إنه خطر قليل أقول هذا دحوين إسماعيل عمر قيله oo oday khabiir ah gobolka ayaa xirfadiisa isticmaalay Musa uu badbaadiyay shir ayuu isugu yeeray farmaajo iyo Abi Axmed iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyihii golaha shacabka Soomaaliya mursal waqtigaas anagoo yaaban dadka intaan la eego wafdiga maxay ka doonayeen Djibouti ma yeeday xaajoodkii Musa iyo Musa ma wax cusub ma jiraan maxaa jira Musa mowqifkiisa waa la ogyahay civil aviation duulista hawada iyo heshiiskii la galay oo ahayd in Hargeysa xarun ahaato intii buu doonayaa ma wax cusub jira ma Soomaaliya ku soo biiraa war maxaad ka hadlaysaa ma Musa Soomaaliya ku soo biiray oo yaa ku soo biirinay ma Abi Axmed ba ku soo biirinay wax la yaab leh nagu noqoto taloo weydiiyay dadka la gadisan oo ruuxan ka joogaa lagu yiri wasiiro u dir wax cusub meesh kama dhacayaan waa diidi uu aaday mashruuci abay waday oo Musa in koofurta ay isku biiraan heed oo madaxweyne laga dhigo oo madaxweyne farmaajo ay ku wada heshiiyeen waxaan shaki ku jirin wixii ka dhashay diidistaas madaxweyne Ismaaciil Omar Geelle oo khabiir gobolka ah أي حالة دي كفر فري أضاق موسى قارسودينا ما هنذر حد هشي سالة قالي أو صحيحي وح عصبكم مجرم هشيس كمدحين حسن شيخي يوم مصبح وذا حاجوتك ذي كذب لبذا وزير أرمها قدها أحمد فقي كاهن أي صحيحان هذا يراتي وح عصبكم مجرم Somaliland أي وزير كأرمها دبدا صحيح جري وزير كارمها قدها صحيح وحكى لما جري انتي لا وحاد مودا أنا مركا حق معي بدن لكن رأيي مركا وحي سكو جيستي حقيقي مقاتي انت انكو غارمها ان أولاً إثيوبيا أبي أحمد دعوين إسماعيل إنه أصلاً مركز كعيديني سيدي واقي هور لوغا عيدي marka waxa la yaab la laakiin oo wali xogaha aan helin kamid ah in inta Djibouti lagu heshiiyay arrimo muhiim ah yani oo positive in wada xal la kulmo oo wada hadalada la wada weeyo waxa xigmadu oo hakad galay waa hore wax kale ma jirin in hadana arrimahan dhacaan maxweyne xasan sheekh ma ogaa mise ma ogeyn maxweyne Ismaaciil Omar Geelle ma ogaa mise ma ogeyn كله وحيلة تاعي أنا قود أرمي كلام الصومالي كم مشغول سنة ذا دجال إيه وهؤلاء كلام بدن إيه ودولة هذا صو كم ميسة لما أوجين ومعنى جيبوتي وحوي وحاشكي بدن أنا جيبوتي ما أوجين ما ليه كره لكن حسن وحكي استا صومالي ليه كره لكن هدين أوجين جيبوتي إيه صوماليا وأرن وباهم بارتان رنتي وأرن عصب وسامين تيذله وخطر تيذله أمني قبل كي سامين يسا لقاله سامين يسا حسن لوني ده سياسة ده وحاب بدن سامين يسا أرنتو أرسل لنا ما